marka hore deg madafaq ayuub waxaa laga helay macdan silsiladda quds buurta la yaalo godrood iyo buurta la yaalo sirgu shirkadaha yimi waxaanu u arkaynay annagu markii hore risuq soo kordhay oo dee somaliland baa u soo kordhay annagoo aan haddii baydankeeda leeyahay soo dhoweynayna baanu gacanta u gelin markaanu gacanta u gelin ninkii wasiirka ahaa ee arrintaa watay wuxuu nagu noqday nin bilaa axdiya wuxuu nagu yidhi waxaan idiin qabanayaa caafimaad baan idiin dhakhtaraan idiin keenaya caafimaad baan idiin samaynaya amalcaamadaan idiin samaynaya biyahaan idiin samaynaya waxaan idiin samaynayaa haddii baydankeeda leeyahay wadooyin baan idiin samaynaya sirka faqaayuub yimi haddeer siduu hawsha ku wado waa tii shicibku ku kici lahaa oo meel duqli geel duqliisu durdurisay aarankiisa maxaad moodi wixii aanu isku ogeyn mar haddii uu bedelay isaguna waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha somalilan baarlamaanka waxgaradka reer somalilan waxaan leenaa dad shacaba baanu aafada iyo dhibtaasaana haysataa waxaa laga qabta oo si deg deg ah ha looga jawaabo niman baa ururiyey dhallinyaro oo leh waxaan oo hubayey oo buurta galay oo doonaya inay rabish ka sameeyaan meesha waanan idiin sheegayaaye shaqaale wax ka abuurmay ugu yaraan 300 oo qof baa shaqaale ka abuurmay oo deegaanka u badan wadada deegaanka intaasoo mashruucoo yaryaroo contractor mid raashin geeya mid baris geeya mid oo caag geeya mid saliid geeya shidaal geeya intaasoo qadaraasiyaaba ka socda magaaladii faqaayuub maasha allah haddii maanta la arkay tuulay bay ahayd dee baarkii inta dukaamo iyo hudheello iyo ka furan muuqaaladaasi waxay hordhac u ahaayeen waraysi gaar ah oo aan ka qaaday aqoonyaha saalax bulaale qodax oo ka mid a qurba joogta reer fiqi ayuub oo ka hadlay dhibaatooyinka ay ku hayaan shirkadaha chiniiska ah ee macdanta ka qoda degmada faqaayuub dadka deegaanka ee reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada shirkadaha kan oo ay dowladda somalilan siisay liisanka ayaanay haba yaraatay sida ay dadka deegaanku sheegayaan wax dabagal ah ku samayn arrinta faqaayuub war ma buura horena waa uudhi haddana waan ku celinayaa wasiirku wuu soocowday oo beelihii meesha deganaa buu ka baadhi kari waayey macdanta barallaale markaa macdan la soo qaado baa nin waliba weel samaysanaya mana soo saari karaan iyagu haddaba wadeynta laydin soo saarayo markaa bersenteej baa laydinka siiyey boqolkiiba waxay suga haddaba daawadayaal aqoonyahan saalax bulaale qodax oo aan kula kulmay magaalada stockholm ee caasimadda waddanka swiden kana mid ah dadka reer fiqi ayuub ee qurbajooga ee xogogaalka u ah arrimaha deegaankaasi ka socda ayaa waxaan weydiiyey ugu horrayntiiba shirkadaha chiniiska ah ee macdanta qodaya iyo dadka reer fiqi ayuub meesha uu khilaafkoodu ka bilaabmay yuusuf aad baad u mahadsantahay waa dhowahay runtii murankani in dooru soo socday adugu qiyaas ahaan sannad ka hor waxaa ka bilaabay shirkado chinese ah macduqodis nooca loo yaqaano jed ayay ka bilaabeen degmada faqaayuub shirkadahan markii ugu horreysay meesha imanayeen dareenkeeda ayuu dadku lahaa laakiin dadaal badan ka bacdii dadkii waxaa lagu qanciyey in shirkadahani ay dhulka ay degaan macdantana soo saaraan waxay heshiiyeen markaa heshiis baa dhexmaray wasaaradda macdanta iyo shirkadihii dadkiina waxay wasaaraddu ay ku qancisay gaar ahaan wasiirka macdanta iyo wasiirada hinda iyo maxamed xaaji aadan faqaayuub bay tageen dadkii waxay ku qanciyeen in shirkadahanu ay samayn doonaan macdanta meesha ku haasan ay soo saari doonaan isla markaasna ay horumarin weyn u ballaadhani
ay ka dhici doonto Fagaayub oo macdanta markay bilaabato horumarintina ay bilaabi doonaan. Marka waxaa dhacday nimankii shirkada ahaa meesha la keenay oo dadku sida sharafta leh ay milgaha la soo dhaweeyeen, aqalkooda u ogolaadeen, buurahooda u ogolaadeen. Nasiib darro maanta waxaan kuuli ahay oo shaqaalaha iyaga u shaqeeya aan ahayn, wax kale lagama hayo. Waxaana ka soo wareegay sanad. Marka dareenku wuxuu ka dhashay ballanqaadkii horumarinta shirkadu ay ballan qaadeen oo aan haba yaraatay aan la hirgelin. Marka dareenku halkaas uu ka dhashay iyo muranku. Waa tahay Saalax. Shirkadaha kan qodaya macdanta yaa siiyey ogolaanshaha ay kaga qodayaan macdanta Fagaayub? Shirkadaha waxaa siiyey liisanka meesha ay ku qodayaan wasaaradda macdanta siisay. Waxaa la sheegayaa shirkadahaasi inay meelaha biyo mareenka ah ee togaga oo kale ay ku qubayaan qashin. Qashinkaasi muxuu saameyn ku yeelan karaa dadka xoolo dhaqatada ah ee meesha degan iyo fayadhowrka degmada? Marka shirkad macdan dhul ay qodayso, dabcan waxaa dhacaya dhalan rog dhul baa dhacaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya qashin baa ka soo baxaya fara badan. Heshiisku wuxuu ahaa lala galay shirkadaha inay sameeyaan maalgelin deegaanka ku sameeyaan. One number one, maalgelintaas marka waxay qaybsataa labo: mid iyagu wax soo saarkooda ay kula soo baxayaan oo shirkada u gaara, iyo miday deegaanka ay gelinayaan horumarintiisa sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo wixii oo lamid a, iyo biyaha iyo layrarka. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay ilaaliyaan deegaanka, wax environmental protection ama wixii environmental impact ku sameynayo deegaanka in la ilaaliyo bay ahayd, oo ay ka mid tahay in qashinka meeshaha ka soo baxa iyo waxyaalaha kimikada ee loo isticmaalo in meel gaara oo aan dee biyuhu gaadhin ama daaqsintu aanay gaadhin in meel gaara lagu aasa bay ahay. Laakiin problemka waxa weye horta qodobkaas way jibiyeeno. Ilaalintii deegaanka meel bay kaga dhaceenoo qashinkii waxay ku daadiyeen togagii iyo dhulkii xooluhu ay daaqayeen ee biyomareenka ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa meeshan daaqsin xoolaad bay ahayd oo dad baa ku noolaa. Waxay ahayd maadaama dhulkii ay la wareegeen oo dhulkii la baabiiyey iyo qashin ay ku daadiyeen oo nolol dambe oo daaqsimeed aanay ka suurtoobin in dadkii meesha deganaa meel kale ay u sameeyeen oo meel loo dhiso, taasna may sameynin. Marka problemka qashinku waxa weeye waa problem iyo warwarka aan haysto weye. Waa tahay Saalax. Dad badan ayaa ka guuray meelaha ay shirkaduhu ka qodayaan macdanta. Maxaa arrintaasi sababay inay dadku guureen? Waxaa dhacay horta dhulkan wuxuu ahaa dhul daaqsimeed ah, waxaa la yidhaahdaa sirgo iyo gowdiro, reero dhan baa ku noolaa oo dhowr boqol oo ah oo qoys baa ku noolaa. Kacab bay dhaxleen. Tani waxay maanta ka liiftay oo nasiib darra ah inaanu dhulkii wax daaqsin mustaqbalka dambe aanay ka suurtoobeyn. Waayo dhulkii waa la dheero rogay, waa la baabi'iyey, qashin baa lagu daadiyey. Mas-uuliyaddii wasaaradda macdantu inay ahayd inay iska saartana iskamay saarin, inkastoo haddaan maqlay inay dadaal ay wadaan markii ay dhibaatooyinkan ay soo baxeen. Laakiin waxa weye weli dadkii way kacsan yihiin, kumana qancin, dadkiina way ka guureen dhulkii. Magdhow ayaa looga baahan yahay in wasaaradda macdanta iyo shirkaduhu dadkii inay magdhow siiyaan wey, sida sharcigu caalamku dhigayo. Waxaa jira warar sheegaya in dadka ceelashii biyaha oo kale laga xidhay oo dadkii iyo xooliiba aanay haysan biyo ay cabbaan. Arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu? Arrinka warbixintaydii aan qoray bishii August ee sanadkii hore ayaan ku qoray anigaaba indhahay ku soo arkay. Yacni arxan darro ilaa xadaba ayaa dhacday oo dadkii aan loo naxariisan. Meeshii dadku xooluhu ay ka cabbi jireen oo ahaa ceelal muhiim ah ayay shirkadihii way ka xidheen xoolihii iyo dadkiiba, iyagoo markii hore u ballanqaaday inay u samayn doonaan berkado iyo meelo xooluhu ay ka cabbaan. Manay samaynin. Taas waxay kaliiftay in dadkii meesha deganaa ay dhulkii ay ka guureen oo dhul kale ay degaan oo meelo kale biyo u raadsadaan. Taas waa problemka waxa weeye. Marka deegaan waxa weeye aan loo turin, aan loo aabba yeelin weeye. Mudaaharaado ay dadka deegaanku sameeyeen baa jiray oo ay kaga soo horjeedaan shirkadahaasi, maxay ka qabatay dowladda Soomaaliland? Eeriyada madaqada ku dhool reer Fagaayub waa dad nabadda jecel, maaha dad maaragtay ehel u ah inay dad kale waxyeelaan ama cid ay dilaan. Waa dad nabadgelyo weeye. Waxa weeye markii baahidii soo noqnoqotay, cabashadii badatay, waxaa lay sidii sharci ah ayuu isticmaalno, waa la mudaharaaday, waa la mudaharaaday, waa la mudaharaaday. Kabacdin cabashooyin baa dowladdii loo gudbiyey. Dowladdu wax allaale waxay dadka ka dhegaysatay ma jirto. Wasaaraddii hawshan wax la saaray, wasaaradda macdantu, waxay noqotay
waxay noqotay shirkada waa shirkad oo kamid shirkadaha oo wasiirkii macdanta iyo dadkii la shaqeynayay waxay u doodayeen shirkadihii meeshii ay uga doodi lahaayeen dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen marka waxaad moodaa in laga danaystay oo meeshii aan dadkii aan loo danaynin waatan khayraadka laga quday iyo degmada faqaayuub dadka reer faqaayuub maxaa dib loogu soo celiyay runtii heshiiska ka mid ah sida caalamka u dhigayo shirkad macdan markay bilaabayso maalgelin ay samaynayso meel ay ku samaynayso waxa weeye maalgelinta shirkadahooda iyo shirkad iyo maalgelinta mujtamaca sida waxbarashada caafimaadka biyaha layra waxay isku hal mar inay wada bilaabaan oo horumarintii bulshada loo la bilaabo mar hore ahayd markii maalgelinta la bilaabay laakiin nasiib darro wax maantada sanad ay kasoo wareegtay sanad ku dhowaad wax lagaga soo celiyay ma jirto saalax waxaa jirta dhallinyaro hubaysan oo gashay buuraha iyo dowladda somalilan oo meesha ciidan geysay arrintaa maxaa ka jira horta waxa weeye dadkan reer faqaayuub anigu kuu sheegay dhaqankooda maaha wax faylanti maaha dad macnaha arbushaad iyo jabhad iyo waxaa shaqadooda maaha waa dad nabadgelyo way waan maqlay dad dhallinyaro oo isuruursaday oo buurtii fuulay laakiin yaa saaray wey su-aashu waxa weeye yaa saaray waxaa saaray wasaaradda macdanta ayaa ku kaliiftay inay buurta fuulaan iyaga waa la kaliifayey markii cabashadii la dhegeysan waayey oo mudaharaadii la dhegeysan waayey waraaqii la oran la dhegeysan waayey oo la yidhi laydiin joojin maayo ayay dadkii waxay is-abaabuleen markaa buurtii bay fuuleen laakiin nasiib wanaag cidna waxba may yeelin sidaa ay tahayna nabadgeliya wax ku doonaya iminkana waxa arrintii gacanta ku haya oo soo dhex galay suldaankii guud baa soo dhex galay oo gacanta ku haya iyo xildhimaanada deegaanka iminkana shirar baa socda oo xildhibaanada waxa hogaaminaya faarax dheera oo markii hore la dhegeysan waayey oo yidhi war u kaadiya maanta waxay kaliiftay in suldaankii loo tago oo la yidhaahdo arrinta wax ka qabo iyadoo markii hore lasoo dhaafay iminka laakiin waxaanu ku kalsoonnahay oo kalsooni ku qabnaa maadaama suldaankii guud uu soo dhex galay dhallinyaradiina waa loo waa lasoo dejiyey sidaan maqlay oo xildhibaanadii baa u tegey iminkana shirar weyn baa dhacayo burco ka dhacayo dadkii deegaanka oo dhan isugu imanayaan si looga tashado masiibadan meesha ka dhacday ee waxbaba aan la tixgelin aan loo aaba yeelin marka shir insha allah waxaanu rajaynaynaa inay dowladdu iyo dadka deegaanku isasoo hor fadhiistaan iyo shirkadu oo xisaabtamaan oo ay noqoto heshiis oo saddex geesooda halkaa uu ka dhaco oo wixii khaladaad dhacay laysla eego shirkadahana weliba dadku waxay doonayaan in la joojiyo oo laga joojiyo shaqada oo shirkado kale la keeno ilaa kuwani way ku fashilmeen ugu dambeyntii saalax waxaan ku weydiinayaa baa qaad u dirayso dadka degmada faqaayuub ku nool iyo dowladda somaliland waxaanu u dirayaa baaq nabadgelyo horta marka hore dadka waa dad nabadgelyo hadeer nabadgelyada way ilaalinayaan dowladdan mid baan u diraya aan u sheegaya u diraya oo ku adkaynayna dowladday waxaa dowlad ku tahay dadkaaga inaad ilaaliso oo aad haq dhowrto wixii dadka reer faqaayuub xaq ay u lahaayeen iyadoo markii hore laga qaday tii hore ee dadka ay kala sinaayeen haddana macdantoodii lasoo saaray khayraadkoodii waxaa nasiib daraa inaan waxba lagaga soo celin oo dadkii la bahdilay oo waxoodii la qaatay oo la tixgeliyey waaye maanta dowladda waxaan kula talinaya inay dadka baahidooda tixgeliyaan wax ka qabtaan arrintan oo ay dhegeystaan dhegaha u furaan daawadayaal intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa waraysigii aan ka qaadayay aqoonyahan saalax bulaale qodax oo ka mid ah dadka ka soo jeeda degmada faqaayuub oo ka tirsan gobolka togdheer saalax waxaan kula kulmay oo aan waraysigan kaga qaadayay magaalada stockholm ee caasimadda waddanka sweden waxaan ahay yuusuf cabdalle dhagax tuur waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo